بركة قبيلة إحدى قرابة كيل كعدالة درادة موسوقة بحسنة دالك كجرة تطوضي سنو قدن بي هدية المشرح مدحينة محاكا قرقر شيسان إنه حقيقة بطوائي تدك السمال لوح لوغي لابد يكون يس داير يالي وحكتك دال مدهيسان أو اسكو دفن أو داد كيسي داد كيسو أمسيين لكن ما أنت داد كيسو يدالك با ويكالة ترفقسيين أو ما اسمها أمسنا محادي كاقا قرشيسان إنا داد كي يدال كي أداد كي أدير سكوسو علي سود مدهيسان سمالان ما أنت ووقتي إنو دل كينا إنتا إنو كوشاي ويجرتا موقتي إنتا أبا ويجرتا وحوي كو هذا حسنتين أفريس عشان كي مركي هبرو إسلينيين واحد سمي جودي دي أنا حسن حسن سمطر جودي دي دي ويشيزي تسومالنا سومالنا بيس كم تان سومن أو دي بنت الله يشي إما كنا وانا كنا سومالنا يس سومال يا خاتم يس سومال وده هذا اللي دي وانا هذا كنا تزوج ويا إن ده تكلم مدي يا أيا كوكو قبي على ده waxaa ku xiranta kolba cidna madax la ah haduu qofka madaxda uu iska meeyo qabyaalad uu cadaalad ku shaqeeyo ka kooseena ku shaqeynaya marka waxaan keenay insha Allah ta'ala madax iimaan qabta oo aqoon leh oo aqal keenay oo sultaan keenay aqoontiisu keentay oo iimaan loo ilaahay ka baqaya ayaan keenay sharci ilaaliyana oo sameeyna waxa wadanka sameeyay qabyaalada iyo musbaaskana waxa weeye waa mushaar ka yar wasiir qaawan oo iska yimo London laga soo eriyay UK xaas ka soo eriyeen maka wasiir ka dhigtay oo arruti si gabay maka wasiir ka dhigtay soo wixii qadiran maayo maka nin aan shaqala atahay $100 qaado oo shicir barki jiro oo in iskuulki jiro dawad lacag tahay soo isna xadi maayo waxaan jira lacag ma aan waxaan siina mushaar fi aan samaynna adaal sharcina ah waxaan kamid ahay dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaagyacayn een hal anna marka dawladda deegta laba nin baa naga jiray xukuumadda waxa naga jiray afayanka golaha guurtida oo kaliya dadka reer Soomaaliya waxaad moodaa in gobolada dhexe een afayanka golaha guurtida indho waxa ku diriya gudoomiye wada hadal baad kula jirtaa madaxweena dawlad goboleedka khaatimo professor Cali Khalif Galeed een anagu waxaan tirsanaa cadaalad darro ah in Soomaaliland la isku koobay beel kaliya bal maxaa laga tirinayaa in 25 sano ay Soomaaliland cadaalad darro ay ku soo dhaqmaysay ku jirtay maanta ma eegtahay in Soomaaliland ay dib u bilaabayso cadaalad iyo midnimo wax lagu qaybsaday shirki booramay 39kii si fiican baa lagu qaybsaday waxa la siiyay waxa ay qaciida madaxweena noqotaa cidnaha noqoto madaxweynaha ku xigeenka cidnaha noqoto baarlamaanka qolaha noqoto maxkamada sare siyaasi ku socotay ciigaal ilaahay u naxariistay ninkii loo jiriyaal madaxweynaha uu yara taataabtay way yara qalday laam nimanka afgambiye waa kulmiye afgambiye baashi hadaanu hay madaxweynaha ku xigeenki waxaanu siinay qoloyinka reer Soomaan siinay yar yar ya food ka moqta tiina wana imka hagaajina wada hadlina dulbahanto dhalo isku dhanbaar hadda sharuf qabaneena waxaan sameeynaa sharci wanaagsan oo qof kas oo dulbahanto qol oo danaheene qof kas oo reer Soomaaliland ah oo xaqiisa seenaya ayaan sameeynaa qabiil wax ku qaybsan mayno qof wax lagu qabsanaya qof kas oo FRCT sa Soomaaliland ah xuquuq mideysan baa la seenaya hadaa la yiraahdo oo aad iyo aad baad maasantahay soo booqashada anigu soo booqatay waxaanu dhalinyaradii wadanka u wixiiso u soo bixisay een runtii xisbigaaguna uu ka yar duway xisbiyada kale oo dabcan loolankan dagaalkan iyo caydayo xisbiyadu siinayaa waad ka fadhiisatay een waan kugu mahadnaqayna madaxweyne wadankii waad arkaysaa shan iyo toddoba sanadood ayuu madaxweyne siraya haystay sicir barar baa taala madaxweyne aad u sharaxan tahay wadanku wax badan mu tabayaa uu ka uga yahay dhaqaale xum dhaqaale burbur dhalinyartii oo tahriibisa ee waxbarasho la'aan marka maxaa kaaga qorsheysan madaxweynenimada haddii aad qabsatid inaad hawlaha wax ka qabatid horta waxa weeye waxaan sameeynaa kow hadii la ilaaho horta bahalkan qaad kale ilaa weyna dilay $500,000 ayaa maalinkii sayladen laga qaataa oo elsi lagu soo furaa iska daaqateen baradhada inoo timaada iyo basasha elsi baa lagu furaa horta waa mid qaadka waxaan doonayaa dadku iska bidaayeen waxaan tusinaa inaan qaadkaas lacagteena ama lacagta Itoobiya lagu gataa aan ku soo celinna waa heshiis baa mushteri oo Soomaaliya Itoobiya aan sameysanna oo siman oo dhinac u buuxin
هذا نعم وفائدة واه وين وين سيتويشن أيا سمعنا إن شاء الله تعالى ومحمد ولي أنا وطاقير وفائد وإنفسمت بقول كلو دي بي ويرمان كينا ودك إنفسك فضلا إذا عدا واحد نقول صابق ضي مشرح حسبك ويعود أهنا قدومية حسبك إتنير فيصل على ورابين وصفي عنه قرر إنه كل فيصل ميل خلمه يمن وحو صابق ضي أبتي الذي فيصل صفي عن بين وسعود وين إنه رتي dadiyada waxa ka codsay aqoon yahay mid mir su'aalay in weydiino faisal runtii aan ugu horeeyay su'aasha weydiinayo horta faisal waa musharax ruug cadaaya marka loo eego labada kale musharax faisal waa nin muwaadin runtii oo waxyaabo badan lagu soo xusuusan karo hal su'aal baan weydiinayaa faisal cali waraabe oo ah hadii ilaahay kuu guuleeyo ilaahay waxaanu ka baraynaa xilka kuu guuleeyabe een qaadkan bulshadii waalay ee sixirba intaasoo kun oo dollar in laga qaado kun goorna faisal aan barqaati ka ahay inuu qaadkii waxyaabo ka hadlo faisal ilaahay haduu kuu guuleeyo qaadkan dadkeenii waalay sixir barkii nagu riday may naga qabanaysaa aad uma ilaahay uma hadlo subxaanahu watacaala waana maalmi khayrka qaba ilaahay khayrka na siiyo ilaahay abaarta naga qaado ilaa roob ina siiyo waxaan idku hambalyeynayaa intaasoo dhallinyaro ah oon qaad cunin oo maanta maqaaxi fadhida ayaa horta idku hambalyeynaya laakiin waxa weeye annagu insha allahu tacaala waxaan jecelay horta marka horeysa inaan dhallinyarataa shaqa u abuurnaan jecelay insha allahu tacaala waxaan jecelahay inay meel ku maaroobaan oy kubadda ku ciyaaraan oy ku tenniska ku ciyaaraan oy basketball ku ciyaaraan inaan u sameynaan jecelay oo anay maqaaxi fadhiine ay sportska ka faa'iido jirka dhisaan baan doonaa insha allahu tacaala waxaan rabnaa inaan iskuuladeena 157 aan u sameyno iskuulada farsamada imaga waa ogtiin wax farsamo inoo dhigaya tayliska ma jiro wax la yidhaahdo xilkada ma jiro wax maganaysay inoo dhigsa tuubooyinka ma jiro gacantii farsamada ay sameeyna insha Allah ta'ala inuu qofka saa sameeyo maanta dadka inagu soo qaxay ee yamaniinta yamaniinta inagu soo qaxday hadda maanta lacag badan meel ka shaqeysan ama farsamo yaqaanaan wax way rinjiyeeyaan rinjigeeba garanayaan decorationkeeba garanayaan dadka wax bartay inagu waxaan sameeyay 26 jaamacadood iskuul qura oo farsamo ma jiro iskuulada farsamada ay sameeyeen insha Allah ta'ala mechanic baa sameeyeen waxaan noqonaysaan wastaad baan noqonaysaan rinjiil aan noqonaysaan qof kasta shaqo qabsan insha Allah ta'ala dadka waa jeheenina waxaan jecelnaa in la dagaalno gaajada gaajada maxaan la dagaalnaa kow waxayna soo saarana gabiile boorame oodweyne iyo beer baan beerana insha Allah ta'ala aan raashin leena cunne waxaan cuntadan dhacay inagu soo dhamgareyna waa joojinna insha Allah ta'ala qaadka wax weeye qofka mulka waan xutusina qaadka mudaradiisa dadka u sheegina inaanu saxadiisa u ficneyn inaanu reerkiisa u ficneyn inaanu dhaqaalisa u ficneyn qofka iska daayo geena horey geena dambe waa la shaqeynaya si aan waqtiba looga helin cashuurta waa ku kordhinna haddaa ilaah elsigana waa ka joojina waxa laga cagsiya lagu goorsanaya marka waa inuu qofka ka timaada ku qasbmeynaya si afweyne waa inuu qofka iska daayo si aanba iska daayay waa inuu iska daayaa faisalow dhammaan wada barafaseero dhammaan jaamacadda ka soo baxeen yaa maqaaxidaasay wada fadhiyaan dhammaantood nin aan baras oo aan jaamacadda soo dhammayn ma jiro siro edeble fadhiyaan sharaf leh waxaa laga yaabaa waxoogaa different inay macalimiin ka yihiin walaalay waxay hayaan ma jireen waa muhiim in farsamo aad baad u mahadsan tahay imaatikaaga aad noo timid aad baan ugu farxnay horta may faantay waayo musharaxaygii baa tahay ruhaantii weliba nireerkiisaa tahay adigu ka laga baqa waa ilaahay marka ruhaantii marka waan jeclahay deenaad waxa dhallinyarta waad arkaysaa badan qaadan waa iska jibootiini runtay de waa talabaade inagu horta waxaan doonnaa iskuuladeena haddii la yidhaaho iskuulada dowladda waanu xoojinina waxaan doonnaa iskuulada dowladda inaan iskuulo wanaagsan oo macaan lacag fiican qabta oo aqoon leh aanu keenaan rabna insha allahu tacaala waxaan jecelnaa inaan bilaash ka dhigno markan bilaash ka dhigna sidiisi magaalada dowladda magaalada kulmiye intay bilaash ka dhigtay ayay iskuulada xidmeen oo masquulu xidmeen oo daaqadii jajabeen wixii dadka laga qaadi jiray xitaa la joojiyey laakiin waxaan doonaa inaanu lacagta aanu u sameynay tacliinta 717 budgetkeena waxaanu gelina tacliin haddaa la yidhaahdo 715 caafimaad baanu gelina waxaan doonayaa labada meelood bini'aadamka waxaanu waa caafimaadka iyo waxbarashada labadaas aanu xoogga gelina insha allah taala waxaan
عافيباتك يا وحب الشر وحنا رب معلن كسو شقين يا حرشين شالي كسارهم تومك السنة أخرى إلى سجندنا كديجنا إن شاء الله شن تصنع شن إلى كده تومك السنة إلى سجندنا كديجنا قف كسور هي سو مال هذا أو وحن دونا إنه ويشو وهلا أكسس أم إنه وحب الشر وأنا كوكم ناوي إنتو حيصته قف كسر كوا برايفت كا وحن كسو صارنا شرعي يا معلن كا ماش قلت لي سيامات مال الجو يا رب مال هذا أردي مسار دو ماشة فرنسا بروفيسور تشوغا ما هي قارم متعلمينا حوجا وصارنا لكن حنا ترتمينا واحد دوينا كدولدو أي كقروح بناته كبابلي كانش على إيش كبرافيت إن شاء الله تعالى تقريبا واحد لسه واحد قبض لسه عضو ما نوش شيء يساعدو إن شاء الله تعالى هذا برضه دلكن وخلنا دلكن لكن واحد هو الوليد دولد يصير ومضى حقه بو إن من إلنا إما بلاته ما كان واحد كل شيء يا إلنا يقعد عن إلنا دلكن دل قروح بنا وعدالك الشقية أون لقى قحين الله صوب دوسوا هاتشروا أنا كده عنش على الشيء إلهنا والله كعشان سبحانه وتعالى إلهنا مسح سحر بارك هو حوجو عن مركانو قياسه تدوينها حوجو عن تدوينها هي حوجو عن سبب توا هالك مركان ركق عليه توا بينو قال لي سحر بارك بينو كوك قال لي إنجا مع سراكيشان إلى نجسو وتيها بين مدرو نجسو قال لي اللي ركبها برا يدو أيقاط روجت هاي أيها الأرسيو فرطة كما إنا دودين وجهة الله بان أرسي الله غفره لما نقول إننا أنك يلمين إتوبيا وحايدة أنك وحكاك يبسن خيالك وقالت كابل بابل كسو يمجري سوى كلمة يسي محايولا على مركا إنا دولي لها نقصية سمار هارحمة نوسي حبرا عمكا بحنا مالي فايزة عارين دورنا فيصرح إن شاء الله واحد يكون جينا إنه كوجوليستو سعر بركة حلقة بحياة إنه ندور النور عليها إنه ندور إنه فيصل عراول نكوسه الجمي إم بدنو سوتشوي إنه ندور النه أيه إنه قبحة هنا سعر بركة سنة أم سنة ها إن شاء الله واحد يقول له أنا هلا دورته فيصل أيه ندور النه مركز إنه قبحة هنا دولة ده أنا كوكا سعر بركة إم كشوكته ساسن لنا النه